aslaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuhu waan salaamaya marka hore dhamaan walaalaha halkaan iga daawanaya meel walbo o ay joogaan iyo si walbo o o marka ad iimaqlaysaanba safar baan ku maqanahay lakiin meel walbo o aan joogo shaqooyinka aan wado way socon doonaan waxaan rabaa muqaalkan in aan kaga hadlo muqaal malhata aan kaga hadlay hay-ado ay samaysteen dad gaala ah oo soomaali ah oo markaa lagu gaalaysiinayo caruurta mashruuc runtii naxadin leh aan maalmo ka hor marka aan soo gudbiyey ayaan rabaa inaan qaybtiisa labaad aan halkaan caddaymo aan kusoo gudbiyo wax walba oo aynu qabanayno waxa ugu weyn waa difaaca diinta iyo dalka soomaaliyeed mashruucyada kale xataa aynu wadnay waxaa ka culus difaaca diinta iyo dalka ka culus qorshihii gobolka gedoo aan wadnay bundooyinkaa meel fiican buu marayaa waan usoo laaban doonaa kama aanan tegin amana tegi doono waana qorsho muddo badan socon doona laakiin arimihii kale iyo dalka iyo waxyaalaha kale ee dalka socdaan ah inaynu janisiina waa arin really important tawaa halkaa niki mallot aan soo gudbiyey aways la yidhaahdo ayaan xogo aad u tiro badan iyo information badan aan ka helay kadib markii aa investigation ku sameeyey dad kale oo ayaguna kamidah dadka waxbaara oo asxaab aynu nahay ama shaqo wadaagna shaqooyin badan bay ku wadaan in sha allahu tacaalana waa soo afjari doonaa mahruuca nooayaashruami mara gu hore away waa nin degen dalka maraykanka wuxuu degenyahay kenas ir r alkan maraykanka somaali degan arimaha shoogale oo aan rabo inaan ninkaan idinkaga sheego runtii aad baad ula yaabi doontaan laakiin dhowr meelood baan kasoo qaadan doona marka ugu horreysa bal ila daawada asagoo qaab online ah xataa uga waramaya kirishtaameynta ama gaalaysiinta ummadda soomaaliyeed isla markaasna keniisado markaa ka hadla oo weliba qaab laformal maraoadawada Of the Somali Bible Society. I want to share with you today lessons we learned about theology of risk and relational risk as they pertain to the Somali ministry context. Missionaries first settled in Somalia in 1881, and Somalis have been becoming disciples. <laughs> iyo ninkan blatformka e, u ka hadlayo magaca hoos kaga qoran inay marka is leeyihiin ayaad arkaysaa e, waana magaca markaasi hay-adda la samaystay waa nin missionary e, ah oo gaalada markaa daa daaci ah sida markaasna doonaya ma umadda inuu fasahaadiyo ama uu gaalaysiiyo ta waa halkaa e, ninkan a arkaysaan e, wuxuu jaamacad muddo badan ka degi jiray dhulkaa soomaali galbeed waana saabta dhulkaasi uu u yiri dad badan ayaa markaa ka gaalaysiiyey oo waliba caruurtu ay u badan tahay qofkan waa minor markii laleeyahay ma ahan afar sano jir saddex sano jir qof kasta oo eihtn ka yar ayaa minorlaa sidaa nimankauyaqaaaan wunoon a toon sanojir wnoon arantoban sano ji wxu noon karaa xataa sdeetoban sano jirka naftirkeeda xataa mararka qaarkood ilaa y wii ka hooseeya ayaa minor la yidhadaa lakiin themostga inta badan waa aiting wixii ka hooseeya weeye lakin ila tnty n ku qof waa qof yar oo loo baahan yahay inay waalidki masuulka ka noqdaan marka dalinyarda meelaha iska yaacaysa gabdhaha iyo wiilasha ah weeye waxa uu leeyahay wangaalma dhabba ewaa sax ma garan karayo ilaahay baan se ka rajeynayaa manaaha wax la jeclaado inuu been ahaado ayaana jeclaan lahaa tawa halka atasoga waxaa weee ninkan wuxuu xafiis ku leeyahay aadan cadde international airpot sida aan horay xogtaydii ugu sheegay dabagal hor le aan ku samaynay arintaana waa soo ogaanay waana keeni doonaa meesha uu xafiiska kuleeyahay cidda uu hoos galo maadama uu nin maraykana yahay shirkado badan oo maraykana iyo hay-ado badan oo maraykana ay dalka ka shaqeeyaan yimaadaanna waxay ka qabanayaanna aanan aqoonin kuwo aad u tira badan baa jira oo markaas kuwa grgaar ah sheegta kuwaaseyna inta badan hoos galaan hay-adaha machiinarieska ah ama umada gaalaysiya kuwa buna kuhoos jiraa waa qasb cidda u u shaqeeyana waa kniisad mxaa la yraahdaa maraykna ta marka wa halka dabagalku weliwan wadnaa xafiiskaiy cidda ula shaqeeyana انsha الlaهu taaalى oo magaca airbork uu ku degen yahayna

sabotgareeya waxaana islaah marka waxaa sahlay in uu airopoortka uu ka helo meel uu saldhig ka dhigto isla markaasna mashruuca gaalaysiinta ah uu halkaa ka wado inuu meesha marka dadka inta ugu yeero uu ku gaalaysiinayo roborka ah muhiimaddu siaa ma aha waxaa laga yaaba in xafiiska wax u yaalaan buugaagta ummadda loo qeybinayo axealaha ummadda la siinayo waxa ay la imaanayaan machinarisku hay-ado weeye documentay leeyihiin shaqaaleay leeyihiin maxaa layiahdaa project lacagaa lagu qaataa dad baa ushaqeeya combuterra haystaan so marka waa mashruuc dhan marka ma aha meesha anugii meesha maray t loo yeero ala ma aeeyan lakin wa offioo wa afiis ay ku leeyihiin oo mara a aada ayka abtaa iadaraadeed mra nikan waa ni noocaasa waxaa kaloo jira dad kale ayaguna la garanayo oo horay mid hebel dmos miyaa laoran jiray ma garanayo taageero uu ahan jiray xasan sheekh maxamuud iyo ururkan dabuu jariid oo asaguna gaal ahaaboo la yaqaaney baa umaddan caayi jiray marka ma ahan arintii ugu horreysay oonu no aragnay oo koox xasan sheekh maxamuud la socota oo gaala ah oo soomaali ah ma aha markii ugu horraysay oo la arkay e, muhiimadda ugu weyn markaa e, waa in ummaddu ay ku baraarugto waa in la isgaarsiiyo e, waa in laga e, digtoonaado weeye waxaad kaloo arkaysaan waxay leeyihiin e, facebook page ilaa iyo lix boqol iyo mazaad dad baa ku xiran oo ku jira si aad ka arkeysaan bekan xagga facebookana waxay ka wadaan in ummadda marka la gaalaysiiyo o oo markaa diinta laga saaro waad arkaysaan marka ummaddan waxaa lagu soo duulay cirdigoodii waxaa lagusoo duulay madax banaanidoodii maantana wixii ugu dambeeyey oo muddo badanna dagaal lagu hayey waa dintoodii wey ma arkaysaan intaynu markaa reer hebel iyo hebel iyo hebel isku haynay

waa inaan umadda u keeno tixraac angu qofka ma soo xirayo anuu hay-adda maxaa la yihaahdaa arrintaa qaabilsan maahey anuu qof ma xiri karayo maxaan samayn karayaa inaan ummadda oga digo khatarta jirta inaan soo xaqiijiyo waxaa jira inaan idin sheego intaan baan samayn karaa ugu yaraan marka si ummaddu ay oga bararugto culimada oga hadasho waalidiintu carruurtooda isha ugu hayaan halkay aadanyaan laga war qabo qofka noocaasee ummadda fasahaadinayana ummadda laga dhexsaara w intaabaa idin samayn karayaa ninkaa markaad aragtaan bayogiisa waxaa ku qoran inuu gaal yahaybaa ku qoran ma uu qarinayo inuu intaasoo sano uu mishinary ahaabaa ku qoran oo umadda gaalaysiinay sida ninkaa marka uu ku dhexdegi karayo aadan cadda xafiis uga heli karayo google mappingku la iskama samayn karayo haddii aad dooneysid inaad xafiis meel ka furato oo business ah uh, sida google mapinka uh, u uh, shaqeeyo ama address in uh, uh, -e uh, uh, um, uh, um, uh, la register gareeyo cod baa laguu soo diraya lagugu soo diraya adresska arkaysa waraaq aniga hadaan iraahdo meeshaan business weyne aniga iska leh hala ii diiwaangeliyay hadaan uh, irahdo oo aan magaca businesska sheego ama waxaan ku qaban da shuol tahay aan sheego waraaq baa la iigu soo diraya adresska aan sheegay oo ay cod ku qoran tahay la xaqiijinayo iyo n anigu adresskan aan deganahay koodhkii markii awaraaqda googleka ay soo baxdo ewaa noocaan oo kale waraaqda lagu soo dirayo si loo xaqiijiyo inaad adugu meesha business ku leedahay ama adugu ishuul aada leedahay uu yahay ama adugu aada mas-uul ka tahay cood kaasaa la gelinayaa marka meesha internetka ahayd si loo xaqiijiyo markaasaa lagu diwaan gelinayaa layskama samayn kara marka adresse aadan deganayn internetka layskama gelin karayo proseijar baa jira loo maro markaysaan ninkaani marka inuu yidhahdo aadan caddan deganahay waa arrin la farfygareeyey waa arin laxaqiijiyey weye sidaasa loo sameeya dr markaysan weliba markii arobork oo kalet waliba aadan cadd o kale n deganaay mrkad tirahdo waa rin runti strctwe warin adag wy oodbaa lgusoo diraya ama waa lagu soo wacaya ama waa laxaqiijinaya time bay gelinayaan googlek meshaa degan tahay markaasaa lagu siiden lagu ogolaanya marka inaad tirahdo halkaan office ku leh marka layskama samaynin waa arrin proseijarkeedii lamaray o loo ogolaaday inuu meeshan ka samaysto magacud rab markaa ku diiwaanka shaaad ha laga yaba inu hay-ado kale kuhos jira laga yaaba oo markaas ka sheekeynaya inay ummadda markaa ay gargaarayaan kuwaa jira dhaha indhaha fiiqna oo magacodada bu iga maqan yahay indhahan badbaadinaa yihaahdo oo oo welnown a baa jira organization baa jira o missinar umada gaalaysiiya horaan oga hadla muuqaalba hore oga sameye hadduu rab kuwaasu ku hoos jiraa markesaa